waxaynu ku jirnay kiiskii ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda horey xeeraalintu ay ugu soo eedaysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamaddu horey u soo dhegaysatay fadhiyo hore, sidaa daraaddeed maxkamadda carfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidaan soo socotaa. Waxay jabisay xukunkii horey maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saaray 9-kii bishii 2-aad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go'aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 313 (3) xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillaahi at-tawfiiq.